قمع فريه ايا بلشده كنا لا دغمد فر وينه او باقي ان انا يكو سو دوركين ميلها ودوينكا غار اهان ودوينكا مهمكا اي هالبولها او دغمداسي حويا فلينتا او فرينتا سي لو وداغيا bulshada degmada farawayne ayaa waxa wiiray anigoo ka faa'iideysanaya TV ga qaranka maanta waxaan dadweynaha sharafta badan ee degmada farawayne aan halkan fariin dheer uga diray waxaan ogtiin wadooyinka aynu u marno magaalooyinkeena ama magaalooyinka waaweyn waxaa jira in moosas waaweyn lagu gooyay oo meel kasta oo wadadu ay ka xumaatay ama waa meel wadadii jeer lagu soo durkiyay ama waa meel moos la dhigay marka shacabiga waxaan halkaa uga sheegayaa in ay ka waantoobaan moosaska waaweyn ee laga gudbina ee lala dhigaayo wadooyinka iyo jeerka lagu soo durkanayo wadada wadadu waa muhiim oo innaga u baahan waxbaynu soo marsanaa gaadiidkii wada aynu ka maarano ma jirto marka wadooyinka inaynu goynin ayaan aad kula talinaya waxa kale oo halkan aan dadweyne iyadana aan cod dheer ugu diraya maadaama aynu nahay degmo aada u ballaaran una baahan in aynu samaysano wado isku xidha degmada farweyne iyo magaalada Hargeysa dhowaan waxaan rajaynaynaa inaynu tala weyn isugu nimaadno bal sidii wadada aynu dhisan lahayd ayaynu insha allahu tacaala inagoon dowlad iyo dad kale wax uga sugayna inagu isku tashano oynu wadadaa samaysano ayaynu tala isugu iman doonaa haddaan nahay maamulka degmada farweyne insha allahu تعالى